بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال ودرسيني أحكام رمضان كسب سنة وعوان كيسوها 100 مسألة، ومسألة في الصيام على مذهب الإمام الشافعي. بقول مسألة يو هل مسألة كسب سن رمضان ك لغنا صار يا مذهب إمام الشافعي عليه رحمة الله. gabagabadii si ayaa maanta aan ku jirnaa shalay waxaan kasoo sheekaynay axkaamta zakaatulfatriga darrad waxaan kasoo sheekaynay axkaamta zakaatulfatriga shalayna waxaan kasoo sheekaynay alcashru alawaakhir iyo leylat lqadar. biidin illaahi tabaarak wa tacaala, maanta waan gabagabayneynaa axkaamta ciidda ayaan wax uga hadlaynaa iyo salaada ciidda waxa la xidhiidho ciida. walaalayaal, saa ognahay waa salaada la tukado markii ramadaanka uu noo dhammaado, ciidulfitri loo yaqaano. midda kaleeta oo carafada soomaalida dhahda ciida weyntana waa ciidul adxaa. marka labada ciidood ayuu islaamka noo jideeyey oo maalin feesta ama xaflada uu islaamka unoo jideeyey nabiga sala allahu aleyhi wasalam. waxaa la sharciyeeyey ciidu labada ciidoodba sanadii labaad oo hijrada ayaa la sharciyeeyey. qur-aanka iyo xadiiskaba way tusayaan. ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi nabiga isagoo amraya, fasalli lirabbika wanxar, rabbiga u tuka una gowrac. oo ciidu naxri ciid loo yaqaano waa ciidul adxaa, iyo salaadeeda ayuu masha ilaahi subxaanahu watacaala ku sheegay. ramadaanka markuu ilaahi subxaanahu watacaala noo sheegakeeyey oo axkaamtiisii iyo wixii looga hadlay, wuxuu yihi, wuxuu ku gogobiyey ilaahi subxaanahu watacaala, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, inaad muddadii ladan amray dhammaysataan aadna alla u takbiirsataan. waxaad mudan tihiin ama aad u qalantaan inaad allah subxaanahu watacaala aad u mahadisaan maadaama uu nabad idinkugu dhameeyey bishii ramadaan oo barakaysnayd. walaalayaal, waa sidaas mashruuciyadeeda iyo daliilkeeda xilligaas ayuu ahaa. bukhaari iyo muslim waxay soo saareen xadiis abi can abi saciid alkhudri radia allahu canhu uu nabiga leeyahay uu leeyahay abi saciid, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yakhruj yowma alfatri waladxaa ila almusalla faawalu shayin yabdau bihi alsalaah thuma yansarif. nabiga sala allahu aleyhi wasalam wuxuu u bixi jiray buu leeyahay maalinta ciidulaaxaaga iyo ciidulfatriga, meesha goobta oo lagu tukada ayuu u bixi jiray. waxa ugu horreeyo nabiga sala allahu aleyhi wasalam ku bilaabi jiray camalkiisa markuu meesha tagana waxay ahayd salaad ayuu ku bilaabi jiray, kadibna uu gadoomi jiray haddii uu ciidan iyo wax dirayana uu diri jiray, haddii kaleetana reerka ayuu iska soo laaban jiray. marka salaada ciida salaadaas xilliga ayaa la jideeyey. xugun ahaanteeda waa sunna muakada, waa sunna muakada ee waxaa lagu wadaa sunna yar maahe, waa sunna weyn oo shaciira min shacaair alislaam, shaciirooyinka waaweyn iyo calaamadaha astaamaha waaweyn oo islaamka lagu garto. waman yucadim shacaair allah fa innaha min taqwa alquluuba, qofkii ilaahay shacaairtiisa weyneeyo waxay kamid tahay cabsida alla ayay kamid tahay. alla cabsidiisa qofka waxaa lagu yaqaanaa inuu mashaacirta waaweyn weyneeyo. mashaacirta marka astaamaha islaamka maxaa kamid ah? arkaanul khamsa, shanta waaweyn baa kamid ah. towxiidka u horeeyo laa ilaha illa muxamed rasuulullah, salaada, zakada, xajka, ramadaanka, soonka la sooma, waxaas ayaa kamid ah. marka labada ciidoodba waxay dhacaan laba rukni oo waaweyn gadaashooday dhacaan. ciidulfitri waxay dhacdaa rukniga weyn oo hadda aan ku jirno oo rukni soom ayay gadaashiisa dhacaysaa. ciidulaadxaana waxay dhacdaa rukniga weyn oo rukni lxajka ay gadaysa dhacdaa. marka islaamkiisa waxaa waaye faidaa faraqta fansab wailaa rabbika faraqab, yacni markaad hawl ka baxdid
howl kale oo cibaado gal waayo. Marka howl ka bacdi inaad baashaashid ama adduunye bes ku mashquushid ama aad macaasi kale gashid ma aha. Howl cibaado marka ka bogta waa in cibaado kale kusii dhiibta. Faidaa faraqta markaad cibaado ka faraqa yani ka baxdid fansab yani tu kala waxa waaye u istaag wilaa rabbiga faraqab rabbiga xaggiisana jaciilkiisa raadiyo maxaan ku dhadaa allah xaggiisa u orod u carar. Marka walaalayaal, waa sidaasoo salaada ciida waa sunna muakkada. Ciida salaadee la tukanayo waa sunna muakkada, oo xataa waxaa fiican maalintaa in lasoo baxiyo caruurta iyo hablaha. Umu Caṭiyata al-Ansaari, saxaabadaas gabadha saxaabiyada, waxay leedahay radiallahu canha, kunnaa nu'maru an nukhrija yowma alciid xataa nukhrija yowma alciid xataa nukhrija albikra min khudriha. Yacni waxaana la amri jiray maalinta ciidda inaan soo baxna hablo haddaan nahay, ilaa aan soo saarna gabadha bikrada ah gurigeedii ay ku jirtay oo maqbiyadda ay ku hayd baan kasoo saari jirnay. Wanukhrij alxiyad, waxaan soo jaarna jirnay xataa gabdhaha dhiigga qaba oon daahirka ahayn baa soo saari jirnay. Kadib waxay istaagi jireen, markay dadka tukanayaan dadka gadaashooda istaagi jireen, ducada iyo allabariga iyo farxadda iyo raynraynta ayay ka qaybgeli jireen. Xataa waxaa jirtay gabdha nabiga sallallahu calayhi wasallam u imaanay jiray oo dhahay ixdaana laysa lahaa jalbaab, yaa rasuulallaahi mid anaga mid jilbaab ma haysta maxay kusoo bixi. Hasoo caariyay suu dhihi jiray nabiga sallallahu calayhi wasallam gabadho kaleeto asxaabta iyo saaxiibadeeda kasoo caariyaysa jilbaab ay kusoo baxdo. Marka maalintaas waa maalin noocaas oo muslimiinta inay soo wada baxaan oo festivalka iyo xafladda iyo maxaan ku dhahaa laga qayb galo iyo faraxa waaye. salaada ciida waqtigeeda wuxuu bilaabanayaa walaalayaal طلوع الشمس قرحة مقايسة أصوى بحضة أيو بلابانيا وحونا كودا مانيا زوال كيدا اللح ساع إيو وح انت لا يقار يدوهر كو حلقي سكار أيو دا مانيا انتا سيوكو إيه والا تكون كرا. لكن سي فضل يبدا وامحي وإن صلاة مركي قرحة وحير صور ديراتا عند ارتفاع الشمس قدر رمحين قرحة مركي وحير صور ديراتا إلا تكدو هل ساع يمالها سو كيسا إلا تكدو أي فضل بدن. لكن وقت هذا إلى الظهر كي وجرا آي مرك النبي صلى الله عليه وسلم وحوت كان جري وقتها وددجين جري سنة دا عيدة وحلقة قدر الرمح يقول راح صور دارات حل يعني هذه وح محوها عارضة ورن عارضة سوكلاتة إني صور دارات أيو النبي صلى الله عليه وسلم تكون جري. لكن جواز وفضل سيدة سنة دا صاوية hadda dib uga dhacdo oo maxaan ku dhahdaa ay duruuf keentana dib waa loo ridi karaa ilaa xilligaas. Kayfiyada loo tukanayo waa isla naqaanaa salaada waxaa lagu bilaabayaa laba raqcadood waaye, si laba raqcadood oo caadi salaada subax oo kaleeto waaye. Wuxuu ku bilaabayaa imaamka ama qofka tukanayo takbiiratu lixraam ayuu ku galayaa takbiirat salaada lagu xidha. Kadib wuxuu ku xijinayaa adkaar yaro ducaa lisiftaax duu aqrisan karo uu aqrisanayaa. Kadib wuxuu ku bilaabayaa ragcadda ugu horeyso todoba takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Midda ku xigtana shan takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Marka waa sidaa, wuxuu takbiirsanayaa shan takbiir ta hore todoba takbiiradood ayuu takbiirsanayaa ay ku jirin takbiiratu lixraam. Tan dambena wuxuu takbiirsanayaa shan takbiiradood oo ku jirin ay ku jirin takbiiratu intiqaalka midda lagu soo guuray ay ku jirin. Waxaa kaloo leedahay khudbada maxaan ku dhahdaa salaatu lciida waxay leedahay khudbo sida khudbatu ljumca oo kaleeta ah. Waxaana sunnaa inuu ku bilaabo isagana takbiirooyin. Midda ugu horeysa yani khudbada ugu horeysa wuxuu takbiirsanayaa sagaal takbiirood, midda ku xigtana todoba takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Salaada ciidda xagee lagu tukadaa? Salaada ciidda waxaa haboon in lagu tukado masaajid hadduu dad qaadi kara la helo, oo dadka hadduu yani masaajid weyn oo dadka ku filan haddii la helo masaajid lagu tukadaa fiican.
هدي لكن لو وايو او مساي دتكو كو في الليل بنانكا مصلحه يا ادي كرا نبي صلى الله عليه وسلم بنانكو كو تكون جري سبته مساي كي سو يرا دتكو كوموسان في الليل فقهاء انه حيدهن ان لدو النبي وادي جري وحاول يضيق المسجد مسايكا عريريها لكن مسايكا مالك فضل بدن مالهان مصلحه وحك فضل ما مركز تا مسايكا كفضل بدن ومركز اجرك مسايكا المكتف في المسجد مسايكا اسكد احفر دي اجر بعد هليسا اجر مسايكا نقفكو هليا waxaa kaloo helaya maxaan ku dhahdaa waxaa kaloo helaya jamaacadi iyo salaad ciid ajirkeeda uu helaya taas waa mida takbiiraadka ciida hadda aan soo marnay waa noocaas yani qaabka loo xidha iyo qaabka loo tukado nooca waaye waxaada usalli iyo laleya mala sida caadi baa loo gelaya maalinta ciida waxaa sunno ah in la takbiirsado ayaa sunno ah أو تكبير يعني لقاء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد لله أي سنة وحي بالله عيد الفطر وحي بالله بنيسا بين كمغربك أي بالله بنيسا ليلة عيد الفطر أي بالله بنيسا أما صلاة عيد الأضحى وحي بالله بنيسا أي سجى ما لنت عرف الله تاني هيبة صبح هذا ما لنت سجالات أي بالله بنيسا oo yani ciidda habeenkeeda ka hor maalinta ka horeysa ay bilaabanaysaa marka ciidul fatriga marka habeenkeeda la takbiirsado ilaa waxay soconaysaa imaamka salaad ciid uu ka baxo imaamku markuu salaad ciid ka baxo kadib sunna maaha in la sii wado laakiin ciidul adxa iyada laga bilaabo maalinta sagaalaad subaxeeda ilaa maalinta 13aad bisha ay tahay ayaa mutashaq u dambeysa galabka casarka salaad u dambeysa la tukanayo intaasoo sunna in la wado ama ciidul fitr ee maxaan dhahay habeenka maghribki markii bishii la arkay ama ramadaan soddonkii la soomay way bilaabanaysaa ilaa uu imaamka salaada ka baxay ay ku egtahay sida ay leeyihiin fuqahadeenu waxay leedahay ciidul fitriga iyo ciidaha dhan waxay leeyihiin aadaab la ilaaliyo oo anshaxa iyo macnaha islaamku wuxuu noo jideeyaa jirta ay ka mid tahay in dhar cusub la xidho in liis nadiifiyo oo la dhaqdo oo si fiican liisu carfiya baa ka mid ah waxaa ka mid ah in subaxii loo kalaho meesha lagu tukanayo ama masaajid ha ahaato ama meel musallo bannaan ha ahaato in loo tukado in loo kalaho ciidul fitriga waxaa sunna ah aroortii in wax yar intaana meesha la aadin lagu kalahin oo afka la geliya timir iyo waxay ahaataba wax yar la cuno waxaa sunna ah qofka inuu lugihiisa ku aado meesha oo wado u qaada hadhow wadada u qaada meel wado kale haddana ku soo laabta ayaa sunna ah walaalayaal kulley hadda daruuf baan ku jirnaa maxay ahayday maadaama la isku imaashada iyo waxay ay suuro gelaynin qof kastaba gurigiisa ayuu ku tukanayaa caruurta iyo haweenka iyo intu isku waxaysto ninka xaafad odayka ah ha dujiyo faamilkiisa isaga ha dujisa salaada halka takbiirta ku qaadeeno maxaan ku dhadaa khudbada haddii uusan awoodin xataa ma ahan waa iska sunan ma ahan waa saxiisa ciidi waa saxiisa salaada ciidi waa saxiisa khudbada shartigeed ma ahan marka halka ha ku tukadeen guri ninka saw gurigiisa ku tukado mashaacirta islaamka iyo halka ha lagu nooleeyo guriyaha ha lagu tukado saasun bay noqonaysaa maadaama isku imaashadii ay noqotay waxaan suurogelaynin marka walaalayaa camaasha allahna aqbalo ramadaanka nabad allah noogu dhameeyo ilaahay ciidda annaga oo dhibkan ilaahay naga dulqaaday oo isku imaanayna oo sidii qaraabada laysu salaamayo oo laysu macsalaamayna oo laysu salaamayo oo laysdhexmaraya oo laysbaridanaya ee ilaahna gaadhsiiya culaysyadan jirana ilaahay ha naga dulqaado allaha ku soo celiya adduunka sidii uu ahaa ilaahayna aan u dhowaano oo maxaan ku dhadaa cibaadada aan badinna oo baryad aan badinna inuu ilaahay naga dulqaada dhibaatooyinkan haysto kulley ciidaha waxay u badan yihiin dadka muslimiinta ah in marka ciid la gaadho ilaahay oo ciidi in la farxal rabay farax ay macaasi iyo dunuub ka dhigaalanayso lagu sameeyo oo cimaasha dhan aan soo ramadaankii soo sameynayna in la burburiyo halkaas ayaa muslimiinta ku badan dhalinyarta weliba dadka dhalinyarta ah rag iyo dumar waxay hadaanba marka barnaamijkaasna aan ka waantoono hala wacyi geliyo dhalinyarta waalidiinta la hadlaana ha u sheegeena meeshay wax ka jakhaldan yihiin ilaahay maxaan ku dhahay caradiisa laguma dabaaldego dabaaldega uu sharciga noo jideeyey waa midka aan sharciga xuduudiisa ka baxsanayn oo maxaan ku dhahdaa sharciga ku
ku ilaalsan waaye. Marka saas ayaan isku waanineyna naftayna iyo tayadaba, naftiina iyo tayadaba ku waanineyna. إلهي أعماشنا أقبل هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.